madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa maanta booqday taliska ciidamada daraawiisha Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana madaxweynuhu halkaas uu kula kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa isaga oo la hadlayay ciidamada waxa uu ku ammaanay inay habeen iyo maalinba u taagan yihiin sidii ay nabadgelyo uga seexan lahaayeen shacabka ku nool deegaanada hoosimada degmada Afmadow, isagoona madaxweynuhu ciidamada ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan sugitaanka amniga deegaanada hoosimada degmada Afmadow. Waxa uu sheegay in kuwa hawdka ka dagaalamaya ay doonayaan inay ka ilaaliyaan nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Afmadow. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ku dhaliilay doorka ay ku leedahay gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka mid ah Jubbaland, isagoona sheegay in dhul xor ah ciidamo lagu soo toobaray Turkiga loo soo daabulay oo uu sheegay in la doonayo maamul dhisan in lagu burburiyo halkii ay qayb ka noqon lahaayeen howlgalka dalka looga xoreynayo kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Axmed Madobe ayaa sidoo kale waxa uu dardaaran dheer u jeediyay ciidamada, isagoona si weyn u faray inay had iyo jeer ka warqabaan saraakiisha saraakiil xigeenada korneelada ciidamada daraawiishta ee Jubbaland si ay wada shaqayn dhow u yeeshaan. Oo iyaga iyo kuwa nabadiidka duurka ku jira ay isku mid u yihiin, lagama yaabo amniga inuu askarigu waxba ka qaban karo. Askarigu amniga waxba kama qaban karo. Waa waxaad kaga qabanaysaan waa waxaad dareenka shacabku idiin qabo iyo sida shacabku idinla shaqaynayaan. Middaasa asa waa midda mudnaanshaha iyo muhiimaddaba idiin leh. Taasaa la rabaa markaa inaad sii xoojisaan. Markaasaad shacabkana wax u taraysaan, lafihiinana ilaalinaysaan. Haddii shacabku kaa shaqeeyo oo maanta kalsoonida Afmadow ka jirta ay jiri weydo oo ay nabadiinkii kuu soo dhuumiyaan oo ay kuu soo qariyaan oo la guriga uu soo galo oo markaa xerada jirta xaafadaada iriddeeda waxuu kuu dhigo, waad garan kartaa dhibaatada ka imaanaysa. Laakiin kalsoonida shacabku markay jirto, isku xidhnaanshaha shacabku markuu jiro, kala warhaynta shacabka iyo ciidanka iyo maamulku markuu jirto, waxa weeyaan gabadhu waxay kari kartaa inay tidhaahdo xalay markaasi xalina meeshaas sidan mayna ahayn malaha waxbaa la geliyey oo kuwii baa yimi. Taasaan rabaa markaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan liinkaga mahad celiyo idinka iyo saraakiishiina. Soomaaliya maanta hal cadow bay leedahay. Halkaa cadow oo ay leedahay waa shabaab. Cudurka, gaajada, jahliga, marka amni la helaa intaba laga fikeri karo. Inta uu mid kal midabkaaga leh noocaaga sheeganaya, kula waan kula dhasheed kule, intaasaba inay uu dhibaatadii intaasoo dhan baabi'inayo waxba kuma aha. Maanta magaalada Afmadow ciidan baa jooga, difaacoodayna ku jiraan degmada oo dhan. Waxaan umalaynayaa ciidan baa jooga, waa daraawiish Soomaa ciidankaas iyo boolis iyo nabadsugid Jubbaland. Maanta lama odhan karo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga oo ka hawlgala, amnigiinana saasuu ku waxaysan yahay ood ku adkaynaysaan. Saasayna ciidannimadiinu ku adan tahay deegaankiina iyo dalkiina aad maanta gacanta ugu haysaan. Waxaan rabaa inaad sii dadaashaan oo aad labanlaabtaan dadaalkiina oo aan ku talagalo Jubbaland iyo deegaankeeda iyo dalkeeda intaba inaynu ka shaqayno, Soomaaliyana aan gacan siino wixii aan cadowga ka qaban karaan ka qaban. Waxaa dhibaato ku ah wadanka oo culays ku ah halkaa cadow in laga wada shaqeeyo.